سنوى دوديان ديانكا سوماليدا او لغابة دلايو مغاها يعاركبا هدبا دولودي توبيا ايالا شيغي ان ايقو آميسي ان ديانكا سوماليدا لغابة دلو مغاها يعاركبا سيدو كرانا لغابة اللاو قولولو دادكا لغادة دلايو اتوبيا نمال حزبiga برواقو ايالا شيغي ان توبر لو قبندونو بيشا سو سعطا laguna darayo tobaro iyo qorsheyaal lagu dhalan gudinayo deegaanka Soomaalida waxaanu qorshaha u yahay in la tirtiro dhammaan astaamaha muujinaya Soomaalinimada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar iyo madaxweyne ku xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa lagu wargeliyay arintan waxayna hoggaamin doonaan tobaro iyo barnaamijyo lagu qancinayo دادكا يدو لأديك سنيو وضياشا تقنكا وررقا ايا شيغيا إن مقع عصوب اي ديغانكا سوماليدو او نقون دونو ديغانكا باريغا إتوبيا وحاو نقوني دونا ديغانكا باريغا إتوبيا مقع عصوب اي لو بحيني دونو ديغانكا سوماليدا وحانا دود سعطاي تحاي سيدا قبلاد ارمية اي دينع باريغا لغي يليو ماداما اي سوغليان باريغا إتوبيا waxaa kale ee deegaanka Soomaalida si weyn looga xusi doonaa maalinta shuhudada Itoobiya iyadoo magaalada Jigjiga iyo meelo kale lagu xusi doono saraakiisha Itoobiya ee ku dhimatay dagaalkii 1977kii ee Soomaalida Itoobiya dhexmaray xogaha ayaa intaa ku daraya in munaasabado kala duwan oo lagu kala qaban doono deegaanada Soomaalida waxaana ka mid ah maalinta Itoobiya ee jibisay Soomaalida ee 1977kii sidoo kale maalinta ciidamada Soomaalida laga saaray Jigjiga ayaa lagu qabanay doonaa ee deegaanada Soomaalida qayb ka mid ah hadaba xogtan ayaa imaanaysa xilli ay ishayaan Soomaaliya iyo Itoobiya xiisad weyn ay ka dhex taagan tahay arintan oo aad la wada socotaan in baraha bulshada iyo sidoo kale in Itoobiya ay damacsan tahay in ay Soomaaliya kusoo duusho ayaa waxa imaanaysa in hoggaamiyaashii dowlad deegaanka Soomaalidu ay dabcan ay si weyn u taageerayaan ayna diyaar u yihiin in ay difaacaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida haddaba xoogan hadda soo baxay waxa ay kaloo ay sheegayaan in Itoobiya ay dabcan ay damacsan tahay in ay dowlad deegaanka Soomaalidu gabi ahaanba ay ka dhigto dowlad Itoobiya ay leedahay ama aniga dowlad deegaan Itoobiyaana magaca Soomaaliduna ay ka bedelaan sidoo kalena ay dhammaan meesha ay ka saaraan astaamaha Soomaaliya ama halgamayaashii Soomaaliya uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo taaladiisu haatan ee ku taallo magaalada Jigjiga wararka kale ee hadda soo baxaya ayaa sheegaya in dadka shacabka la rabo in laga dhaadhiciyo sida ay u difaaci lahaayeen Itoobiyanimada maadaama deegaankaasi uu xukumo Itoobiyaan ay xukumaan ama dowladda federaalka Itoobiya ay hoostagto sidoo kale dadka shacabka ayaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in waxa la dhaho Soomaaliya aysan jirin maadaama lagu kala dhaqaaqay wadankii Soomaaliya sidoo kale Itoobiyana ay damacsan tahay in qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya ay ku duusho arrinkani oo ogtihiin in ay ka soo bilaabatay dhankaas iyo isqabqabsigii badda oo weliba heshiis ay la gaareen Soomaaliland oo uu hoggaaminayay Muuse Biix Cabdi iyo Abiye Axmed kadib markii ay Turkiga soo dhexgaleen heshiisna ay rabeen in ay dhexdhigaan una fashilmay heshiiskaasi haddaba Itoobiya waxa ay damacsan tahay maadaama ay ishayaan Masar in ay kaga faa'iidaysato dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka dhaadhiciyaan hoggaamiyaasheeda iyo dadka shacabka ah in ay yihiin dad Itoobiyaan ah sidoo kalena gabi ahaan ay iska bedelaan magaca la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida arrinkani waxa ay faa'iido weyn u tahay Itoobiya maadaama aad ogtihiin in dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan ay aaminsan yihiin in ay yihiin dad Soomaali ah sidoo kalena aysan ku qanacsanayn maamulka ay hoos joogaan arrinkani dabcan waa arrin siyaasadeed sidoo kalena lagu dhalan rogayo dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku nool
waxaana haatan hoggaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqo oo iyagaba raba in ay halkaasii olole weyn ay ka bilaabaan dadka shacabka ay khudbado been ah ay u akhriyaan ay kaga dhaadhicinayaan in Itoobiya ay ka mid yihiin ayna diyaar u noqdaan wejiga cusub ee haatan u bilaabanaya dowlad deegaanka Soomaalidu. Sida aad baraha bulshada ka aragteen odayaal iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka hadashay media waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan qadiyadda Itoobiyaanka. Sidoo kale haddii dagaal uu ka dhex bilowdo Soomaaliya iyo Itoobiya ay la soo safari doonaan Itoobiya ayna aaminsan yihiin qadiyadda ka dhanka ah Itoobiya. Arrinkan wuxuu halis weyn ku yahay ee dhammaan dadka Soomaalida ee kuwada nool deegaanka, maadaama aad ogtihiin tacadiyadii kala duwanaa ay Itoobiya ka geysatay deegaanka iyo sidoo kale in ay ku maqan yihiin halyeeyo aad iyo aad u waaweyn oo mansab iyo magacba ku lahaa dadka Soomaalida dhexdeeda. Haddaba miyay kula tahay in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in magacii ee Soomaalinimadu laga bedelo loona bixiyo bariga Itoobiya ama deegaanka bariga Itoobiya? Xoogani haddii ay dhaqangalaan maxaa ka dhalin kara? Ani iraahde maxaa ka dhalin karo dadka Soomaalidana maxaa xal u ah? Waa lagu kala aragtid gunaani doonaa maadaama dadka siyaasiyiinta ah ay arrinkani ay ka soo qaateen dowladda federaalka Itoobiya ugu horreeya Abiy Axmed ayna rabaan iyagu wixii loo soo dhiibay in ay ka dhaadhiciyaan dadka shacabka. Maxaa la gudboon shacabku? Sidee ayay isaga difaaci karaan maadaama dadkani la safan Itoobiya ay rabaan in deegaankii marka hore dadka Soomaalida ee ku dhaqnaa ay aaminsanaayeen qadiyadda Soomaaliyeed ay mar walibana ay u dagaalaan sidii ay uga geli lahaayeen Itoobiya in ay haddana dib ay ugu bilaabato qorshe ka dhanaa in magacii laga bedelo halyeeyadii Soomaaliyeed laga ciribtiro dabcan aan iraahdeen laga ciribtiro deegaanka Itoobiya. Sidoo kalena dhammaan laga xuso xasuuqii loo geystay Itoobiyaanka iyo saraakiishii 1977-kii ku dhintay dagaalka Itoobiya. Arrintan waxa ay noqonaysaa arrin ay u baahan tahay in ay ka fiirsadaan dadka hoggaaminaya deegaanka Soomaalidu, sidoo kalena arrintaasi lagu soo qanciyay rabana in ay dadka deegaanka ku dhaqan in ay arrintaasi ka dhaadhiciyaan. Odayaal iyo sidoo kale cuqaasha kala duwan ee ku nool deegaanka Soomaalidu waxaa qasab ku ah in arrinkaasi uu yahay dhagar ay maleegayso Itoobiya, maadaama ay rabto in gabi ahaanba dhulkaasi magacii iyo mansabkii iyo helyeeyadii uu lahaa dhammaan ay ka ciribtiraan. Daawadayaal, wararkan wixii ka soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan warkan mar lamida kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.